maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday magaalada Boosaaso dad lagu soo eedeeyay inay ku lug lahaayeen dilal qorshaysan oo muddadii ugu dambeysay ka dhacay magaaladaas. Wariyaheena magaalada Boosaaso Xasan Heykal ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Xukunkan oo ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay fulisay ayaa waxa ay ku riday 7 ruux oo dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyay in ay ka dambeeyeen dilalkii qorshaysnaa ee dhawaan ka dhacay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lagu dilay taliye ku xigeenkii 3aad ee ciidamada booliska Puntland, agaasimihii madaxtooyada Puntland iyo xiraalihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Inta aysan xukunka ku dhawaaqin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa uga horreyntii goobta waxaa ka hadlay xiraalinta maxkamadda oo dhalinyaradana maxkamadda horteeda kaga cadeeyay kulug lahaanshaha kiiskaasi. Eedaysanaha saddexaad Cali Ismaaciil Cali waxaa la soo qabtay 28-kii bishii 2016, waxaana laga soo qabtay xaafadda Laanta Hawada. Eedaysanuhu wuxuu ku eedaysnaa in uu ka qayb qaatay dilalkii qorshaysnaa, isla markaasna waxaa xaqiiqo noqotay inuu ka qayb qaatay dilkii loo geystay taliye ku xigeenkii ciidanka booliska Puntland loo geystay ayuu ka qayb qaatay. Wuxuuna qiraal ku yahay inuu arintaas fuliyay, isla markaasna uu wax ka fuliyay dilkii loo geystay agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso. Intaasi kadib waxaa eedeyntaasi kiiskaasi dhankooda wax laga weydiiyey in ay ku lug lahaayeen iyo in kale eedeysanayaashii maanta la hor keenay maxkamadda oo da'dooda ay u dhaxaysay 18 iyo 35 jir. Horta anigu magaalada Boosaaso ku dhashay, intaana waa joogay Al-Shabaab baana aqoon, weligii baana arag, laakiin sawaa maqlaan uga cuda. Anigu 28-kii bishii waxaan ka shaqeeyaa hubaa factory, warshada hubaa 28-kii bishii. Gabagabadiina waxaa xukunka go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland Colonel Cabdi Fataax Haaji Aadan. Maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto, maxkamaddu markii ay u caddaatay ciddii gacanta lahayd, ciddii gacan siisay, ciddii filisay, siday u kala qaybqaybsanaayeen, ciddii lahayd meesha meheradda lahayd, meesha ay waxay ku xukuntay maxkamaddu shareecada Islaamka, Nuuraddiin Axmed Samatar Deerow ina Xaawo Aadan Cabdi ina Safiyo Muxyiddiin 22 jir ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Ayuub Yaasin Cabdi Maxamuud ina Faadimo Axmed Ibraahim 32 jir ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cali Ismaaciil Cali Cabdi Axmed Gaab ina Faadimo Cabdiqaadir Cabdisamad Cabdisalaan 22 jir ku dhashay Imaaraadka Carabta, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Aadan Xasan Maxamuud Kaalkacow ina Raxma Muxyiddiin Macalin macallin 22 jir ku dhashay magaalada Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdixakiin Maxamed Aweys ina Batuulo Cismaan Mayow 24 jir ku dhashay Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxamed Yaasiin Maxamed Cabdi Maxamuud ina Faadumo Ibraahim ku dhashay magaalada Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Daa'uud Cali Daa'uud Siciid Sahal Xasan Labasuule ina Farax Xasan 18 jir ku dhashay Boosaaso, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa ah mid soo hagaagaya maalmo kadib markii muddooyinkii u dambeeyay ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha kala gedisan ee maamulka Puntland. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.